taliyaha ciidamada militariga Welwood iyo deegaanada hoos yimaada gaashaan la sare Cabdullaahi Dheere ayaa maanta kormeer ku maray taliska ciidanka deegaanka Balicad ee Soomaaliland. Taliyaha ayaa kormeerkiisan waxa uu baaq u diray ciid kasto ka qayb qaadanaysa khalkhalka amniga inay gacan bir ku qaban doonaan isla markaana ay ka hor istaagi doonaan arqaladeyn kasta oo loo geysanayo shacabka. Waxaanu gaashaanluhu ku bilaabay hadalkiisii deegaankan hawshi laga waday aan dhibaatooyin laga rabay in laga abuuro aan la doonayay in laga dhibaateeyo dadka degan jiidatan aan deegaankan aan gobolkan Buuhoodle iyo wixii saaka aan la dirisaba ila ashaawdu soo la rabay in laga sameeyo ay cidna uga suurta gali weyday waa Ilaahay mahadiis ka yimaado waxa maada labaad kale waxa weeye ciidanka qaranka ee ciidan jooga ee saaka halkan taagan ayaa iskale oo saaka suurta galiyay wixii lagu talagalay inay ka socon waayeen ama laga fuushado oo adkaystay oo u dhabaradeeyga difaaceeda taa markaa waxa weeyaan iyagoo ku maadsan waajibkooda iyo ay qaateen ee geesinimada leh ee dhabaradeeyga leh ee dulqaad kale ee samir kale aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaa kale oo aan u mahadnaqaynaa shacabka deegaanka u dhashay ee degan oo iyaguna iskarab taagay oo lambarkowka ah yacni inay ilaashadaan jiritaankooda iyo nabadgelyadooda iyo dhibaatooyinka lagu hayo ay iska difaacaan. Waan ugu mahadnaqaynaa intaa ka bacdi cid kasta oo ku soo duusha deegaanka ama istidaada dhibaatooyinka abuur waxaan u sheegaynaa inaynu u suurtagelin dal kastaba hal ahaado deegaanka ha u dhasheen kuwa aan u dhalan ha ahaadeen midna inaynu uga suurtagelin baanu u sheegaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay kuwa deegaanka u dhashay ee iyagu dadkooda dhibaatada u soo safrinayana waxaanu leenahay ha ka waantoobeen, ka waantoobaanu dilaanahay. Haddaad ka waantoobi weydaan waxaad waajib u leedahay inuu baad helisaan haddii Ilaahay laga helo. Waxaan ku soo ururinaynaa mar kasta waxaanu taagannahay danta dadweynaha iyo danta dalka iyo danta qaranka inaanu mar kastaba difaacno. Been iyo waxaan jirin in laysu sheego ma aha, siyaasada in lagu soo roro dadka shacabka ma aha, reer hebel iyo kama faarqabi lagu soo raro ma aha. Cid waliba waxa weeyaan danteeda gaarka ah inay ilaashato iyo deegaankeeda iyo nabadgelyadeeda inay ilaashato. Dadkan dagaal uma baahna, wuu ka soo daalay. 30 sannadood bay dagaal ku soo jireen, dhibaato ku soo jireen, maalin walba mid siyaasadaysan oo safara oo geediya uma baahna. Taa waxaanu leenahay ha ka tashadeen dadweynaha ku nool gobollada tan mar walba lagu baayactamayo sidii Kashmir. Ma dhacayso mana suuro gelayso in marba nin dilaala oo ka yimi Yurub iyo Maraykan oo xildoonii uu ku baayactamo dadkan madaxooda oo maalin walba dhalinta soo kacaysa ama soo kacday uu mar walba dabka ku shubo isagoo xil ku doonaya. Mar suuro gelaysa taasi mana dhacayso. Waxaanu leenahay nin kastaba ha ka waantoobo. Kuwa
dhalintoodii iyagu ay saaka indhahooda ahaa ee noloshooda saaka ay ku soo tabceen saaka dhibiyo kasta iyo rafaad kasta la soo mareen iyo hantidoodii ba isugu darayow yaa ninkaad isugu daraysaa caruurtiisii iyo isaga dadkiisii yurub iyo maraykan buu joogaa jaamacadana waa ugu jiraan adna kuwaagiibad hadiyadu siisay iyo hantidaadii oo aad tidhi orodo dabka ku soo axmed maxamed maxamuud axmed koobi telefishinka badacas 24